maayir xira ayaguna meeshan la joogan aynu u soo ciidankii bulshada ku soo weerareen halkaana waxay markiiba ku dileen in askari oo ciidanka birmadka aha meel aan ka fogeyn ilaa 2 mitri jirka intaas si siyaabo faro badan baa looga turjumay in waliba kaarku doonayo xuqday amba reer ha noqoto amba siyaasad ha noqoto arrintaasina arrin u taala siyaasiyiin iyo shicibidaba maaha waa arrin u taala lamada ciidanka booliisku isagoo xoogan ayuu buurtii tagay goobihii wuxuu ku galay wixii dhacdada geysteen uu daba galay wuxuu ka soo qabtay dad iyo gaadiidba booliista ayaa hadda military tahayba waxaa lagala soo xiriirayaa dadka ay khusaysiin eheladu dhammaan labada ciidan hadday military tahay iyo hadday booliis tahay yaa laga dayday wax kale hadday tahay aas iyo hadday tahay xaq iyo hadday tahay xidhiidhba waxaa lagala xidhiidhayaa ay u taalla arrintaasi labada ciidan militariga iyo booliiska bismillaahi raxmaani raxiim allahumma salli calaa sayyidina maxamed nabiyum iyo calaa alihi wasaxbihi wasalim waxaanu maanta halkan ummadda somalilan ugu soo gudbinaynaa warbixin yaroo kooban oo xaqiiqda ku salaysan oo ah dhacdadii shalay ka dhacday buuraha naase hablood oo sababtay dhimasho iyo dhaawacba waxaanay dhacdada xaqiiqdeedu tahay shalay subaxii hore niman shiciba ilaa imika intaanu ognahay ayaa soo weeraray niman deganaa halkaa dhulka naase hablood oo markii dambaan ogaanay inay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka nimankaasi ciidankii halkaa deganaa nin way ka dileen ninna way ka dhaawaceen kadibna labada ciidanba way ku gurmadeen goobtii ay wax ka dhaceen goobtii markii laysugu tegay wejigii hore arrintii la qiimeeyeen waxaa laysla gartay in ciidankii qaranku ku noqday xeradihiisii hawsha iyo sugidii nabadgelyadana ciidanka biliiska loo daayo sidaasaana ciidankii biliisku kaga hawlgalay nimankii iyadoo nimankii baabuur ay wateen iyo laba nin laga qabtay oo goobtii aanu joogno siba anigu aan taagnahay goobtii ayaa niman baabuur shiciba wato oo tuutihiina gashan xilli bare saabka iyo maayarkiina iyaguna meesha nala joogaan aynugu soo ciidankii biliiska ku soo weerareen halkaana waxay markiiba ku dileen nin askari oo ciidanka birmadka ahaa meel aan ka fogeyn ilaa 2 mitri jirtay laba kalena way ku dhaawaceen kadibna qasab bay ku noqotay de ciidankii biliiskan inuu isdifaaco mudda xabaddii socotay natiijadiina waxay noqotay in ciidankii weerarka ahaa laga dilo laba lixna nolol lagu qabto iyo mid dhaawaca so far ilaa imika intaan